سند قردي كواد إيران يرد الله فرح ولا الكعو مدة سنة دسو ودي عيارته كبدة عقتا أي اللقو قبت جرون كتركيش استاديوم في مجال دهر جيسا وحمناسبة كسو قيب قلي مسؤولين وجهر ريا وزير كوزارة دل يرد يعيارها سوماري لان سياسيين مدح دقمات يسدو كلام ارتشرف كل دوان وحنا وجهر انتي مناسبة داسي كعلق عركم إذا كسو قيب قلي عشي مناسبة داسي وحير قلي ودير قلي وسور قلي دل يرد هلكن تاجن oo uu ku yahay Cabdirsaaq ee guray amba guray oo daahir niba sidoo yaqaano iyo dhalinyarada kale oo ugu mar walba garab taagnayd barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij ka duwan barnaamijyada kale magaalada ka socda markii hore wuxuu ku bilaabmay qaabkan sportska amba in ciyaarahan oo habeenka soo khamiisa ay 2 saacadood ciyaari jireen garoonka markii dambe waxa uu bedelayna barnaamijyo khayriya oo ay taakuleenayaan sida iyagoo ka soo qayb qaatay inay alaabooyin iyo agab ku wareejiyaan dugsiga Faaruq Omar iyo arrimo kale oo khayriyo ay sameeyeen runtii aad iyo aad baan bogaadinayaa dhalinyaradan oo ah 20 magaalada amban qirti magaalada waxaan tusaale u yihiin had iyo jeer dhalinyaradan waxa isku jirtaa intooda badan xitaa qaar markii hore in qayili jiray amba in fariisan jiray imikana intooda badan ay iskaba daayeen qaadkii maadaama sportska ay la qabsadeen waxaan arkayaa ragii oo aan cid iska dhimin cid ku soo biirtay mooyaane waxaan arkayaa rag badan oo waqtigii yara cayirsanaa inay imika qaab yeesheen runtii waa barnaamij u baahan in la dhiri geliyo lana badiyo oo sidii doorkii horeba aanu ballanteedu ahayd laga dhigo garoomada xakoonayowga magaalada xaafadaha dhan la badiyo waxaad arkaysaa rag badan inay kaga mashquuleen waxyaabo far badan oo markii hore fadhi ku dirirka u caan ku ahaa waxa runtii ay furteen dad badan oo maanta maxayday ka niyad jabay ciyaaraha inay dib u soo abaabulaan waana tusaale wanaagsan oo ku dayasho leh waxaan wanaagsan magaca wanaagsan ee runtii ee meeradalka waa la qaataa wasiirka sida qolada ay horeeyso kala kula talisay waxaan kula talin lahaa in laga dhigo magac guud oo wadanka oo dhan laga wada isticmaalo runtii farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo sanad guurada koowaad dhalinyartay sababishay la farax walaalka runtii ciyaaraha marka laga hadlayo waxaan ku xasuustaa dhalinyar fara badan oo magacyo sumcad ku lahaa ciyaaraha markay noqoto siiba xaafadda ka soo bixi jiray jaamac gamac dheere iyo cawsha iyo haadi iyo cudda iyo runtii waxaan oran karaa farxad weyn bay tahay in aan ka soo qayb galo arrintan oo kale waxaan aad u jeclaan lahaa sacaadatu wasiir inaad la shaqeyso oo aad dhalinyartan aad dhiirigeliso dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada la farax walaalka wasiirku maalin walba uu noo yimaadaa ciyaar walba uu nala joogaa wax walba aan uga baahano imaatika oo qoran maaha ee waxa weeyaan si waji furan buu noo soo dhaweeyaa una noo aqbalaa waxaan ka codsanaynaa inuu intaa ka sii wado canaan kuma laha uu noo yimaadaa aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa arrintaas hadda waxaa barbarkayga ku sugan Cabdiqani Daahir Ismaaciil oo ka mid ah dhalinyaradan ciyaaraysa muddada sanadka hawsha waday muddada sanadka intaydan bilaabin ciyaarta xilli ma idinku dambeysay inaad kubadda ciyaartaan xariir koosareed baad u mahadsan tahay sidoo kale telefishinka Star TV aad iyo aad u mahadsan yahay sidoo kale waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa milkiilaha telefishinka Star TV Dr. Maxamed Aadan waxa ay ugu dambeysay 2003 garoon aan toos soo galo oo aan kubad ku dhex ciyaaro waxaan ii xigtay 2018kii maxay isbedelay inta aad ciyaareen maxay isbedelay isbedel inabaan caadi ahayn baan caafimaad ahaan iyo jir ahaan baan arkay ugu dambeyntii waxa munaasabadaasi soo aafmeeray wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Boos Mire Maxamed oo si weyn u bogaadiyay dhalinyarada la farax walaalka inuu maanta kala soo qayb galo sanad guuradii halkan uu ka furay ila farax aad iyo aad bay maraday dhinyihiin oo ilaa sanadkii saa ku soo dhammaysteen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan wada salaamayaa marti sharaf koo dhan waqtigoona ugu gaaban awoodeed waxaan u sheegayaa qoladan halkan hal laga qabto halka laga qabto oo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee dhinaca dhalinyarada iyo ciyaaruhu first priority buu ka dhigay first priority marka laga dhigay maaha wixii oo dhan waan ku filanaa macnuhu waxa weeyaan Soomaaliland oo dhan baa la doonayaa in la gaarsiiyo ciyaarta oo laga ciyaarsiiyo isla markaa waxa la doonayaa ciyaar cusub la soo kordhiyo sidaa markay tahay haddaan contribution la sameyno aanay jirin dad barayfid oo contribute karaya iyana waanu dhiirigelinaynaa dowlad kale wax wada kartaa ma jirto halkan waxaanu ka bilownay balugubadle ayaan si dhaweyso
مع جرون كذي ولا نجح نجح جرون ده العقبة كوبا حيسوي إنفراستركتر كذا الكورنيا إنه أرتد تدك جرون موضع يسار تاد من الناس وكلام جرون كونه نجح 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 والله نسيه وهو قبض كحكومته وحرير كوساري سيدوك لحم ست بارات تلفزيون كمال حبنان ستار تي في هرجيسه.